بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. لأن ملا والله قف في عين قف بني آدم من يسوق سكور ربه وقف سكور ربه انت عنه ولا نين بدن با اما تي في اما قول الجرائد اما قول الراديو وهي ما دين وكورة سنين ولقينا ورما بحين ولقينا تي في متقين وحدتك الضاوضة المساجد داوما كغاتنا عجل ده هيا الله ان ده واحد سلا علي مركز كور رمات كدم بيسي علي نديدين ورمو مركا وحبضان عادي شاقو ورنتي ايدي كس كردين ايساني ما شروه وقتين الله لومي يماها انو رقا هل كان فردي وكو ده دعوين انو مالين ايا شاق محمد عمر مالا اسكو ده دونا هاي ان مصطفى حاج اسماعيل هارون بالله ده رير وده دابا كبشاي بهاي حاج باو kuma gaadheera na sheekh waha awgay aw harun ba looran jiray awgay ka dambeeya aw yusuf ba looran jiray reer culimo oo di ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan gobolka burcaan ku dhashay waqtigii isticmaarkaana dhashay intii aan dawladda Soomaaliya dhalanin aan dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa kamid ahay inkastoo aabahay allahu naxariisto 54 sanadood uu aadan deegaan 1963 buu ka soo noqday laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaama loo diro baadiyo ay baadiyo ku dhashaan iyadoo la diidan yahay dhaqtarka iyo ragga joogiya waxaasi aanay islaamuhu rabin loo diro hooyadeedo baadiyo joogta inay baadiyo lagu soo umuro intaanu walaalaanay nin qurana ga dhashay aadan inta idii kalaba baadiyana loo diray baadiyana ku soo dhalanay baadiyaha gobolka Togdheer ee Burco ayaa ku dhashay isagaa wax ku bartay malcaamada dugsi hoose dugsi dhexe institute-ki jarmalka burca ku yaalay intaas ka baxay takhasuskaygu tumaalnimada lay ku ahaa jaamacadda Soomaaliyeed baan ka baxay 1980-kii iyadana takhasuskaygu tumaal layda baan kaga baxay korontada iyo tumaalku waa farsamo yaqaan waa farsamo yaqaan layd baa ka baxay jaamacadda kadibna waxaan noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee jarmalku dhisay ku yaala magaalada waxaan macallin ka noqday markaan muddo sanad iyo badh meelaha joogay dawladda Soomaaliyeed baa xidhay dawladda Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego laakiin inta meelooda wax ku xidhi jirtay waan soo maray station police waa laygu xidhay NSS waa laygu xidhay xero gulwado waa laygu xidhay xero military waa laygu xidhay dhabar jabin waa laygu xidhay jail waa laygu xidhay weligeena maxkamad layma tagin mararka qaarkoodna sanadan ku jiray mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray ala kulli hal waxbarashada diineedna waxaan bay ahayd oo culimada Soomaaliyeed ee waddanka degan waxaanu ka bawsanay ma jirin waddan dabadeed aanu baxay intii dambana saanu joogay waddanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen magaalada Burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay waqtigaas baan waddanka ka baxay Yurub iyo meelahaas aan niman xanuunsanayaan walaalana geeyay anigoo Yurub joogaa dawladda Soomaaliyeedna dhacday ilaa 1999 baan deganaa Yurub March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ilaa haddana Hargeysaan deganahay laakiin socodkayga Yurub waa tiro badan yahay koob iyo laatanka sannadood dambe Burciyaha Hargeysa un baan ka dhexeeyaa laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo Yurub iyo meelaha aan ku noqdo qaab nololeedkii Soomaaliya Soomaaliya waagii horena lixdanaadkiina dimuqraasi bay ahayd dimuqraasi qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan
waxaan xasuustaa iyadoo 1969-68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen, dadku intay wadada maraanba waxaa loodhan jiray dhulka yaale, ilaahay baale, ka sokowna reer hebel baale, saasa cirka yaale, cirkii iyo dhulka la sheegan jiray, hebelada jiray. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay. Scientific socialism kuna wuxuu noqday diin la dirir. Annaguna dhalinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay oo aan sistamka ku qanacsanay inay hortaagan baanu ahayn. Ma jirin cilmigu sidan uu hadda u faafsan yahay oo dowladdii Soomaaliyeed waxay lahayd censorship, aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaanin waddanka ma soo geli jirin. Waddanku sidan uu imika isaga furaya isagama furayn. Diyaarada dibadda ka yimaada only xamar oo kasoo degi jirtay lama ogolayn waddanka. Inta kale diyaarad dabadeed inay kasoo degto, sidaa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship, faafreeb wax la yidhaahdo soo mari jiray. Marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd. Dan qisa idin sheego, dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumar oo lasoo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystay markaa waxaa kitaabkan Jalaalaynka la yidhaahdo. Jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn, waxay ahaan jireen dhowr xaashiyood oo isku jiri jireen, dabeetana gal sare buu leeyahay ku daboolan. Habeen baa labada xaashiyood adigaysaad kala baxaysa, lagu furfuran yahay. Labadii baa la soo baxay, habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyay timo, labadiina dabayshi baa qaaday. Yacni kutub ma taallo badaani, aad bay cidhiidhi u ahayd. Culimo waddanka waa deganayd, laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan. Bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhalinyaro ah tahay inuu kaa boqo waayo dowladda ku xidhaysa inuu kaa fogaado, inuu tafsiir caama ama akhriyi jiray. Weliba Soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha Ramadaan unbaa inta badan la akhriyi jiray. Waqtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwa ama waxaasa la akhriyi jiray. Cala kulli xaal waxaan uga dan leeyahayaan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan, jahaniska idinku haysataan ma oolin waaga. Jahaniskana ahayn kutubtu bahalka inaad jeeb ku sidataan ku jirto, meel kasta lagu iibinayo, ayi kitaab aad u baahato aad helayso, electronically aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo toban kun oo majaladay ku jiraan. Yacni jahaniska sida tan ee qofku research samayn kare, wax baxtay kare, wax baadhi kare, waagaa ma oolin. Laakiin waxa yaalay dad committed oo dadaalaya, dad dadaalaya mala daacadnimana ku jirto, oo inay ilaahay waxaan ugu dhowaadaan ay ku jirto. Marka anugu qadiyada aan jecel un inaan ku celiyo waxa weeyaan war nicmada haysataane ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fududdahay inuu qofku barto, may jirin, may oolin. Waxay ahayd wax aad u cidhiidhiya sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sidaad wax u akhrido, xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii aad akhriyi lahayd, uu cidhiidhi kugu gelayo. Intan dambe na dee meelaha un Soomaalidu joogto baan wax ka sheegsheegi jirnay. Anugu macalin baan ahaan jiray, saa daraaddeed sheekh maan noqonin weli, mana gaadhin. Macalinkuna daris loo dira buu soo diyaariyaa oo deedhigaa. Waana laga yaabaa waqti aanay culimmada Soomaaliyeed haysanin qalabka technology-ga inaan un Yurub ka hortagay oo wax akhriyo dad wax u akhriyay. Waxaan xasuustaa ajaladaan ugu badan hore ee 90-yadii dadku dhegaysan jireen maqaaxaan ku akhriyi jiray. Waa Soomaaliyeed oo nool way maqaaxid Somali Welfare la yidhaahdo, Somali Welfare Organization ayaan ku yidhi war labadii toddobaad maalin wax maydiin akhriyaayo ugasa yidhaahdeen haa, niman carabaha ka tegay oo aan diinta isku fiicnayn baa ku badnaa. Markaasaan bilaabay inaan muxaadaraad xawla liimaan, arkaan liimaan iyo xawla alxadaara alislaamiya inaan ka waramo.
nina la yaraabaana hadal badan laba saac iyo dheeraad baan maalinleen toddobaad 14 cashaan mar helaya marka waxay noqotay markaa inaan laba saac iyo dheeraad hadlo dadka markaa cajaladahaas baa soo gaadho markaas la siiri malaa ninkana sheekh weyn buu ahaa sheekh weynna marna ma noqonin laakiin uun fursad aanay jirin anigu in wax la duuba maan rabin waxaan xasuustaa waxbaha duubina aan ku yidhi nindhaan la yaraa baa intuu kabarad isa soo qaatay buu wuxuu yihi sheekh ama fadhiyo wax akhri ama islatina haga dambe ula fadhiistay markaa waxaan kala doortay inaan wax akhriyo iyo yeenan iska tago markaasaan iska akhriyay dariskii dambaa nimi maalintii dambe cajaladu sidaa nimanka ay u badan inuma badna inay VHS bay ahaan jireen VHS-kana warshad baa badin jirtay keliya intay cajaladii qaadeen bay warshad geeyeen dabeetana dhowr boqol cajaladood bay ka dhigeen iyagoo meesha ku iibinayaan ugu imi cabdillaahi xuseenka ahiya la yidhaahday iyo inaa loorame la yidhaahday axmed baaruud iyo iyagoo iibinayaan war waa sidee dee waxaanaa iibinaysana waxaana sheekh masaajidkan kirada kaga bixinayna markaasaan iska aamusoo sibida masaajidkan kirada alagaga bixiyo marka waxaan dadku duubayna anigu kuma talagelinaya inaan duubo TV-na weli ma tegin radio-na weli ma tegin wadaadku su-aalaha badan u dadka weydiinayana malaa inu soo ka jawaaba bay ku fiican tahay anigu intaasaan ku gabagabaynaya wasalaamu calaykum.